Soomaaliya tooso isku tirsadee hadbakiina taagdarane taageera weligiine waxaan loo yaayaa ilintee la qubanaysaa calayahow tilwaan wacambaa dhexdarkaaga sii taale halkan waa xadkii ay dhistay dowladda Kenya una talagashay in xuduudda Mandheera iyo Balad Xaawo ay ku kala goyso xuduud beenaadka qarashka badan ku baxay waxaa dhimisay dhalinyarada gobolka Gado gaar ahaan degmada Balad Xaawo halka waxaa ka baxaya derbiga hoostiisa wala socotaan ciidamada Kenya xuduudaha ku jiraan wala socotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed xuduudaha ku jiraan taasna laba ujeedo way dal walba inuu ilaaliyo xuduudkiisa dal walbana inuu ilaaliyo way qarannimadiisa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaaban oo uga hadalno in xuduudda Soomaaliya iyo mas'uulka ah dal kasta waxa ilaaliya ciidamada xoogga dalka ee uu leeyahay Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada caalamka ka jira in hadda waxaanu joognaa siligii ama xuduudii dowladda Kenya ay dhistay waxaana arkaysiin gadaasheena ka muuqda waa gabi ahaan tiirarkii shubka ahaa ee la dhisay oo ay shacabku dumiyeen tiirarkan geeskooda waxa ka jira god weyn waxaana la doonayay in derbi dhagax ah oo shub laga dhiso laakiin shacabkii waa ay diideen in derbigaas wuxuu noqonayaa laba silig ah ee derbigan kale in Georgia wuxuu ka mid yahay in aqoon-yahanka gobolka Gado ama Soomaaliyeed in madaxweynaha mustaqbalka Cabdinaasir oo dadkii u soo halgamay in la dumiyo geedahan kamid ah maanta waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii la difaacayo horena shacabka ayaa difaacay Georgia wuxuu ka mid yahay in aqoon-yahankii dowladda Kenya hor fadhiistay sabab jiro awgooda wax lama sameeynin file ah ama program la diyaariyay oo arintii kulankii Kenya markii maamulka Soomaaliya ay ula tageen oo ay tusayeen in qariiradeena dalkeena ama xuduudeena meesha ay ku egtahay xuduud beenaadka waqtiga dambe la sameeyay ayadoon ognahay xuduudda Soomaaliya meesha ay tahay ku soo dhawow Georgia oo hore TV-ga Universal iyo barnaamijka Qaranbile YouTube cusub aan samaystay maxaad dareemaysaa Soomaaliya ay isla garteen ay isla ogolaadeen oo halkan yaala ma jiraan dalay xuduudda markaynu ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaa 1925 oo koonfurta Soomaaliya uu gumaysanayay Talyaaniga dhulkan NFD ama Tanaland la yiraahdo uu gumaysanayay Ingiriisku ayaa waxay labadoodu kala samaysteen xuduudda oo Ingiriisku oo haystay ilaa uu Jubaland la yiraahdo uu ku wareejinayay dhulkan Jubaland Talyaaniga Jubaland markaa waxay hoos tageysay mustacmaradii Ingiriiska arinta iyada ah muddo markii soo jirtay waxa la gaaray xilliyadii gobonimada la qaatay Soomaaliya iyo Kenya muddo dheer kadib markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxaa bilowday sidaan hadda arkaysaan khilaafaad ah meesha Soomaaliya ah iyo meesha Kenya marka la raacayo wixii ay kala saxiixdeen ama heshiiska ay kala saxiixdeen Ingiriiska iyo Talyaaniga meesha tan hadda aynu joogno waxaa ka dhisan oo laga dhisay siliga aad arkaysaan iyo derbigaas Kenyana waxay ku doodaysay xuduudii Ingiriisku uu ku wareejiyay iyada inay meesha tani tahay arinta iyada ah markii Kenya ay dhismaheeda bilowday maamulkii magaaladan ka jiray oo isaga naftiisu aan xog badan ka haynin xuduudda meesha ay marayso ayaa Kenya waxay bilowday dhismihii kadibna waxaa bilowday kacdoon shacbi ah meeshan aad arkaysaan hadda haddii siligaan sii socdo waxaa burburaya 512 guri oo magaalada Buraxawa marka dadkii shacbiga ay gadood sameeyeen kana hor yimaadeen Kenyana damacday inay xoog ku dhisato iyadoo isticmaalaysa ciidamadeeda arinta iyada waxaa khasab noqotay maamulkii hore halkan u joogay in ay noo yeeraan annaga oo dhalinyaro annaga oo
isku jira oo dadkii magaalada ah si ay wax nooga weydiiyaan war sideeda dhulkan meel Kenya xuduudeeda ah mise waa Soomaaliya arinta iyada ah markii aanu abaar ka doodnay oo isweydiino arinta ma isku waafaqsantiin idinka maamulka Jubbaland oo halkan jooga inaanu idin la soo gallo xaqiiqada dhabta inaanu ka daba tagno waxay noo ogolaadeen oo waliba ay nagu xalaadiyeen inaanu xog dhaba ka bixino halka xuduudii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala qorteen meesha ay tahay waxaanu raadinay maabab arrimahaas ka sheekeynaya waxaanu raadinay treaty heshiiska ay wada galeen labada wadan ee Talyaaniga iyo Ingiriisku heshiiskaas waa waraaqahaasi waa heshiiskii 1925 ay kala galeen Ingiriiska iyo Talyaaniga oo Ingiriisku ugu wareejinayay dhulkan Jubbaland la yiraahdo Talyaaniga marka aanu diyaarsanay maababkayagii waxaanu la kulannay oo shir la yeelanay dhinaca kale oo Mandera dood dheer kadib iyo wada hadal dheer kadib waxaanu weydiinay inay la yimaadaan waxyaalaha u cadaynaya halkan ay siliga marinayaan in ay tahay xuduudii Ingiriisku uga tegay nasiib wanaag Kenya waxay la yimaadeen topographic map aan masawirkiisana idin tusi doono kaas oo la sameeyay 1959 waxaa sameeyay wasaaradda hawada ee Ingiriiska waana Ingiriisku ahaa kii ku wareejinayay Talyaaniga mapka ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska sida uu qorayo ama ku cad iyo sida treaty-ga halkan heshiiska ay wada galeen ku cad way soo waafaqayaan markaanu koodii aragnay kaayagiina aanu meesha geynay way soo waafaqeen koodii iyo kii aanu wadanay waxaanu markaa ku ballanay labada yada dhinac communique baan soo saaray inaanu si wada jira ama joint survey land survey aan wada samayno arrintii iyada ahayd maalinkii markaanu u soo diyaargarownay nasiib darro gelin markii gudiyadii farsamada dhanka Kenya ka socday oo hogaaminayay nin sarkaala uu noo sheegay inuusan fasax u haysan siliga inaanu ku dhaafno dhinaca kale oo dhanka Kenya xiga dhankaas sababta uu diidayay wax kale ma ahayn waxa weeye halkan hadda aanu taaganahay ma ahan xuduudii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay kala saxdeen oo Kenya ay inay ku ekaato laga rabay Kenya meeshaan laga bilaabo ilaa iyo guriga ugu sokeeya ama primary beacon waxa la yiraahdo oo kuudadka xuduudda rasmiga ah waxay waqtigan hadda ay noo jiraan 400 mitir waxay naga jiraan dhinaca galbeedka sidaa darteed waxay soo galeen gudaheena 400 mitir Kenyaanka dood dheer kadib marka ay naga diideen joint land survey inaanu wada samayno waxaanu u sheegnay maabkooda iyo kaayaguba inay iswaafaqsan yihiin xuduudda ay cadaynayaan aan diyaar u nahay inaanu israacno waa ay naga diideen maabka iyagu ay la yimaadaan oo ay wataan oo sida uu yahay loo raaco inuu isaga naftiisu muujinayo 400 mitir inay gudaha iyaga soo galeen arrintaas markay dib u eegeen way u caddaatay in ay gudaheena 400 mitir ku jireen waxay damceen inay arrintaa dood ka keenaan oo yiraahdaan waxaa jira oo heshiiska haddii laysku afgaran waayo maabka haddii laysla garan waayo waxaa loo noqonayaa heshiiska treaty-ga weye annaguna mid baanu haysanay iyana mid bay haysteen nasiib wanaag treaty-gii markaanu u noqonay isaga lagu furay treaty-gii iyo maabkii waa iswaafaqeen maabkana waxaa laga sameeyey treaty-ga sidaa darteed wixii cadaymo ahaa oo dhan annaga ayaa diyaar ah topographic mapkii halka ay maraysay primary beaconskii secondary beaconskii waxaa dadka khalday oo aan filayaa qoladii hore oo maamulka ahayd oo markii hore aan hor istaagin Kenyaanka waxaad moodaa inay ku khaldameen meeshaan saddex line baa isdhinac maraya mid waxaa la yidhahdaa Italian value ama qiimo la siiyey way Talyaaniga midna waxaa la yidhahdaa British value qiimo kale oo la siiyey Ingiriiska dhexdooda waxaa maraya primary beacon xuduudda rasmiga ah waa average
labada value oo la kala siiyay labada wadan oo laba loo qaybiyay average kooda way sidaa darteed 400 oo mitir ayaa primary beaconkii dhinaca galbeedka hadda ay iga jiraan meesha tan ma jirto Kenya meel ay leedahayna ma arintaa iyada markii Kenyaankii aanu isku afgaran weynay waxaanu u qoray haddaan kaleeto oo maamulka uu qoray waxaa ku saxiixan haddana waxay u qoran tahay waxaanu niyad sami iyo darsi wanaag si aanu xal uga gaarno wax aynu isku khilaafsanahay laakiin nasiib darro dhinaciina kama aysan suuragelin arrintaasi waxaad ku timaadeen oo diideen communiqueegii hore go-aankeen ku gaaray oo allaan sarkay inaan wada saarno waa diideen waad ka hor timaadeen sidaa darteed waqtigan laga bilaabo annaga waxaa noocad xuduudayadu midda ay tahay joojiya derbiga aad Soomaaliya ka dhisaysaan waxaanan idinka dalbanaynaa magdhow weliba environmental destructionkii aad samayseen baabiintii deegaanka iyo dadkii aad ku dhaawacdeen meesha tallaabadaha aad la dhacdeen magdhowgoodii inaad bixisaan waxaan kaloo idiin sheegaynaa haddaad sii wadaan derbiga wixii ka yimaada in Kenya toos keligeed ay mas-uul ka noqon doonto halkaa marka aanu kala marayno Kenya automatically dib u gurasho ayay samaysay waanay ka baxday meeshii cadaas kaga yimid shacabka iyo sharcigaba arrintaani saa ayay ku istaagtay laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda waxaa meesha ka muuqanaya burburkii deegaanka oo ka mid yahay godka weyn oo aniga hadda dhinacaya bidixda ka muuqda meelaha qaarkood oo weli silgi ku xiran yahay oo la hakiyey Kenya dib dambe umaysan soo noqon meesha mana filayo inay dib ugu soo noqoto sababtoo waxa weeye sharciyan way ku khaldanayd meeshan inay derbiga ka dhisto السلام عليكم ورحمة الله. حدوني أنا نشوف سؤال هذا يرير كويتيو إن حتى وحن أجينا قد وين أو جيلة لقطة يكون إكرام هرجع الناس جيلة هتفكهم أو شوية إن حلا بدنا يشروا أيوة شمان لقى بيجي إن أو حاجة المها يرير كلا بريء أيا كده لو اللي يروح في ما سوية المها أيا كده إكرام dawlad goboleed marka la keenay xuduudda ma waxa ilaalinaya ciidamada dawlad goboleedka mise ciidamada militariga iyo waxa ilaalinaya qaran ya ilaaliya wadamada xuduud waa su'aal fiican weeye horta su'aalaha qaarkood waxa qeexaya jawaabtaana ka bixinaya xeerka u yaala wadankaas oo dastuurka dastuurku sida uu qorayo dawladda federaalka iyo wakiil uga yihiin sugidda amniga iyo ilaalinta xuduudaha iyaga weeye kuwa u xil saaran loo dhistay loona samaystay sidaa darteed sugidda haddii aad weydiisay xuduudda iyo amniga waxaa xaq u leh